General Sadiq Umar Sadiq John talihii hore ee booliska gobolka Banaadir waxa uu xilkiisii iyo darajadiisii uu ku waayay hadal uu jeediyay 12 Abriil 2022 isaga oo si cad kaga hor yimid muddo kororsi ay sameysato dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas'uul ugu sarreeya muxaarad iyo mucaafi qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa kama shaqeyn karo qalalaaso kama shaqeyn karo hebel hebel ku dub kama shaqeyn karo waxaas u dhan gurigiisa nabad inuu ku joogaa businesskiisa nabad ku joogaa magaaladiisa nabad ku maraa looma baahna abaal u dagaal qof walba oo uu haysta oo raba inuu isticmaalo qof kale Soomaaliya waa inuu dhigaa ma dhici karto inuu isticmaalo mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir ciidamada qalabka sida ma kasta yihiin meel walbay joogaan waxaan u baahannahay u midooba cadowga cadowga u midooba cadowga waa argagixiso waddanka hal cadow leeyahay iyo cadow la isaga kindigay hebel hebel ku dul difaac inta ka soo gal inta ka gal magaalada hada dumiya waa dhammaantay nooma waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qalalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaag 15 bilood oo la korsado oo dib noo dhigta 15 sano ma doonayno ma doonayno waxa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato laga wada baxo dhibka siyaasadda laga heshiiyo nabada wada noolaado saacado un yar kadib markii uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in dalku aado doorasho xildhibaanada baarlamaankii 10-aadna ay dib ugu laabtaan deegaan doorashadooda ayaa waxaa xafiiska taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ka soo baxay wareegto xilka looga qaadayay Sadiq John iyadoo madaxweyne Farmaajo uu dhammaanba ka xayuubiyay darajooyinkii ciidan ee uu lahaa Sadiq John. Intaa kadib waxaa halkaasi ka bilowday halgankiisii ahaa in dalku doorasho aado isaga oo gacan ka helayay siyaasiyiintii mucaaradka ee xilligaasi uu leenayay in dalku doorasho aado. Waxaa guuleystay hadafkiisii doorasho ee uu kaga doortay xilkii uu ka hayay dowladda waxaana uu qayb ka noqday baarlamaanka 11-aad isaga oo intaa kadib qayb ka sii noqday siyaasiyiintii ololaha ugu jirtay in isbeddel maamulo uu ka dhaco dalka. Waxaana lagu xasuustaa erayga Washamsi oo bartiisa Facebook-ga uu ku soo qoray kaasi oo ah hal hees ay siyaasiyiinta isbeddel doonka ay isticmaalayeen intii ay ku sugnaayeen goobta doorasho ee madaxtinimada. Halgan qaatay in ka badan sanad madaxtooyada Soomaaliya ayaa haatan waxa ay soo saartay wareegto darajadiisii dib loogu soo celinayo General Sadiq John. Wareegtada ayaa u qoray sidatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyay sareeyo guuto Sadiq Umar Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa booliska Soomaaliyeed si waafaqsan qodobada 87-aad iyo 90-aad ee dastuurka ku meelgaarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee lambar 2 oo soo baxay sanadku markuu ahaa 1973 ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in booliska Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan hannaanka dimuqraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka. Sareeyo guuto Sadiq Umar Maxamed laga bilaabo maanta oo ansixiyay xeerkan madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharcigu u ogol yahay iyadoo xeerkani uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah oo ka horreeyay. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay baa la yiri Isniintii maanta 15 bisha Agoosto 2022 oo ah marka uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.